بسم الله الرحمن الرحيم كولن وناكسن نبدا وديال كوسو دواده وررك عالندون قدبدا اوغو واوين اد وركاد كو داودونتان وها كميدا اغاسيماي اد مقابلات كمهد محمد صلاد وامرو بحيا ماته كدغن غلا فيلا سوماليا يا جناح ادق او لكل مدن قفكي جبيه امر كمهد صلاد ميدد جوان كو جرا او لغا سو سار اوتيل حياد يا ملكي اوتيل كو او لوغا يري سي اي ديدا عيدنكا اتميس او باريتانا wada filla Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse oo laga helay xog halisa iyo saraakiil Itoobiyaan oo la kulmay dani xil uu abi cadaadis xoogan ku haya Hassan Sheikh Mahamud qodobadaas ayaan faahfaahidoona hadii laga helay Boweyne waa 22ka bisha 8aad 2022ka naga qayb qaado faafinta warkan aad ku sharaxay saaxiibada iyo baraha bulshada waad ku maasantaa hadii aad qaybta commentigaad nagu raabta aragtidaada waa hagaag isku soo noqod wanaagsan sida laga helay macluumaad kala duwan waxa agaasimaha nisaamahad maxamed salaad oo amr ku bixiyay in afar waax oo madaxtooyada qaranka lagu xiro kaamirooyinka casriga naca kala madaxweynaha ayaana afar kaamiro lagala soo doono labada goobood oo xarunta gudka jilco iyo talaska habar qadiija halkaas lagu xiro iyadoo amarkaas soo dhaqan gala maantay baabuurta wishka ee kaamirooyinka lagu xiro ayaa ilaa shalay galab ilaa maanta lagu arkay halkaas isla markaana waxa maanta la xakameeyay dhaqdhaqaaqa dadka ee guriga madaxweynaha degan mahad maxamed salaad ayaa doonaya inuu la socdo wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa aagaas isla markaana waxa loo xilsaaray shaqaale gaar ah oo habeen iyo maalin isha ku haya kaamirooyinkaasi tilaabadan ayaa soo baxday kadib cabsi amni iyo digniin soo direen xubnaha degan xerada xalane ee ajaanibta isla markaana shaaca ka qaadeen inay jiraan weerar kale oo al-shabaab iyo maleegiyana xilligan ciidamada dheeraada ayaa la geeyay aqalka dalka lagu arimiyo filla Soomaaliya iyadoo maanta baaris gaar ah lagu sameeyay labada xafiis ay ku shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka kooxda al-shabaab ayaa ku hanjabtay inay sii wado doonaan beegsi xarumaha dowladda ay ku leeyihiin Muqdisho xilli jimcihii weerar ku qaadeen hotelka Hayaat isla markaana 28 qof ay ku dhinteen halka 10 qof dadka badan ay ku dhaawacmeen ayadoo shabab halkaas saacado ka dhex dagaalamayeen dhanka kalena waxaa maanta isniina lagu bilaabay dib loo dhiso xarumaha ka agdhow hotelka Hayaat ee in ka badan 7 saac ka dhex dagaalamayeen kooxda al-shabaab shalagalkii hore xadii la shaaciyay la soo afjaray howlgalka haddana waxaa maanta la soo daabulay midadka dadkii lagu laayay gudaha hotelka Hayaat ku dhawaad 60 jawaan oo ay ku jiraan hilbo dad dhintay ayaa laga soo saaray kuwaas oo naxdin ku abuuray dhammaan dadka meesha ku sugnay dadka laayay waxaa ku jira ganacsada Cabdiraxmaan Xasan oo ahaa milkiile hotelka la weeray ee Hayaat ee ku yaala aaga isgooyska lambar 4 dhacdooyin cajiib ah ayaa lagu dhex arkay gudaha hotelka Hayaat taasoo markii laga soo tago waxaa hadda ehelka dadkaas iskale ee hotelka sheegeen la waayay hantida gudaha dhismaha oo ay ku jireen baasaboorro dokumentiyo muhiim ah iyo qasnada lacaga kooxda al-shabaab oo ka dagaalamaysa saacado badan gudaha hotelka Hayaat ayaa muuqaalo taliska haram cad ay baahiyeen xalay fiidkii waxay ku sheegeen mididkooda si xun u laayay ee ahaayeen walow sargaal u hadlay al-shabaab uu sheegay inay si nabad dagaalyahanadu howlgalka dib uga baxeen hotelka oo maalmo ay ka dagaalamayeen dhanka kalena warar naga soo gaaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in howlgal saf mar laga bilaabay xarumaha madaxda qaranka ee degan yihiin kadib cabsi soo wajahday amaanka dhammaan xafiisyada uu ka kooban yahay dhismaha deegaanka iyo shaqaalaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baaritaan ku sameeyay ciidanka Artemis ee ka socda dowladda Uganda iyadoo dhinaca madaxweynaha la soo hubiyay iyadoo loo adeegsanayay eeyaha uriya waxyaabaha qaraxay hubka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo dhammaan xafiisyada ee xukuumadda deegaanka kadib degni isdaba joog ah oo ka soo baxay kooxda halane shaqaalaha ayaa dhammaan subaxnimadii hore saaka oo isniin had laga hakiyay gelida dhismaha iyadoo laga reebay dhammaan agabyada wax duuba sida laptopyada iyo mobilada tan ee jimcihii la soo dhaafay waxaa jira dareen cabsi leh oo la xiriirta al-shabaab oo weerar baahnimo ku soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho jimcihii waxaa sidoo kale lagu kala cararay masjidka shuhadada ee lagu magacaabo oo ku dhexyaala madaxtooyada Soomaaliya iyadoo qalqalina amniga laga dareemay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa soo saaray amar ah in la mamnuuco CCTV kamerada iyadoo madaxtooyada Soomaaliya lagu xiray kaamirooyin casri ah taasoo amar ku bixiyay agaasimaha nisaa Mahad Maxamed Salaad.
ugu dambeyntiina sidaan ogaanay sargaal sare oo ka tirsan militariga dowladda Itoobiya ayaa xadii shalay wuxuu ka dhigay garoonka diyaaradaha Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Soo dhaweynta saraakiishaasi waxaa loo xilsaaray taliyaha ciidamada Puntland, waxaana markii ka soo degan garoonka loo galbi madaxtooyada Puntland halkaas oo kulamo kula yeesheen madaxda maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac ee dhanka ammaanka iyo dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii qorshe midaysan looga yeelan lahaa wax ka soo lidu ku xasilloonida iyo nabadgelyada. Dowladda Itoobiya ayaa waayahan dambe u xusul duubanaysay inay xidho hoose la yeelato madaxda dowlad goboleedyada. Booqashadan ayaa astaan kale u ah sidii Addis-Abeeb sare u sii qaadi lahayd faragelinta iyo caasi ku haysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Muddada xilka ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay dowladda Itoobiya saaxiib dowlo ah dowladda Soomaaliya, waxaana hore u jirtay in saraakiil Itoobiyaan dhowr jeer ka degeen magaalada Baydhabo halka uu kulamo kula qaateen Cabdicaasis lafta gareen. Itoobiya ayaa doonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweyne siyaasadiisa arrimaha dibadda laga maamulo Addis Ababa, taasoo sida muuqata ay ku guuldareysatay waxaana bilowday cadaadis ka dhanaa xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa inuu go'aan cadow ka gaaro sida ula macaamila Itoobiya kadibna uu ku dhawaaqo go'aanno ka dhana dowladda uu hogaamiyo Abiy Ahmed. Gudaha dowladyaalkaas aan ku soo gabagabeyn xogii wararka calan doon nabadgelyo.